qofka hooyada maanta qofka hooyada ku dheefsan lahayd ana waa hooyada ana wax barashada hooyada ay iga dhiibti lahayd ii deysto marka koowaad marka labaadna waa qofkay ku nasan lahayd ana anigii maanta haddaa ah cadaalad la ii samayn waayo oo anigii haddaa hadda waa hadlo hadalkayga haddaa waxba laga soo qaadi waayo waa la qadarin waayane gaar waayo taas ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa ciddii kaleeto ee aan u yeelanina suuragal uma noqonaysa imtixaanka inay galaan iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna maamulka mana dhahayo jooga lambar ma ka qabaayo waalid anaga ma naga qabaayo dadka intuu dadka imtixaanka galay gruubka iskula jirno fanfoorka intuu kala baxo gruub goona u samaysto gruub u samaystaasi ha oo kala hadla ule dadkaas ayaga u taala hadday cod gudbiyaan ayaga u taala qof walba wuxuu soo bartay qof daba taagan ma leh in imtixaanka nagala qaado wasaaradda imtixaan naga qaado imtixaanka aan galno haddii aan dhacnana aan sanadka dambe aan kusoo ceshanno haddii aan baasnana shahaadadiina ina siiyaan waa 20 arday oo habeenii dharaar hor fadhiya afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada waasi oo ka soo qalinjibiyey qaar ka mid ah iskuullada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho hase yeeshee aanu qayb ka ahayn ardayda maanta sida rasmiga ah ugu fariisatay imtixaanka dowladda ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya maadaama la sheegay in iskuulladooda iyo goobihii waxbarashada ay dhiganayeen aanu u diiwaangashanayn wasaaradda waxbarashada sidaasi darteed aysan xaq u lahayn ka qaybgalka imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee maanta furmay maamulka waa la hadlay intaasna wuxuu dhahay wixiina waa dhammaystiran yihiin cunugaana uu galaya imtixaankiisa kama baaqanayo marka sidaas la ajligeeda haddana maalinta imtixaanka la fariisanayo waxaa la dhahay waxba laguma hayo wasaaradda waxaa ka cabanaynaa in maxay heeto ardayda imtixaanka loo diidan yahay dhan imtixaan labaad ay ku celiyaan oo markaas cunug walba wixii uu keensado oo loo qiimeeyo kani waa wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu madasha daahfurka imtixaanka ka sheegay in wasaaraddu ay badi dhigaysatay tabashada qaar ka mid ah ardayda kuwaas oo la xaliyay tabashadooda kadib markii saxaanshihooda la ogaaday hase yeeshee uusan xusin boqolaalka kale ee arday ee habeen iyo maalinba hortaagan wasaaradda waxbarashada ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa ciddii kaleeto ee aan u yeelanina suuragal uma noqonaysa imtixaanka inay galaan iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna muuqaal baahiyaha CBA ayaa booqday halka ay fadhiyaan ardayda oo ah afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ku taala isgooyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxa aanu ka wareysanay sababta ay halkan habeen iyo maalin u fadhiyaan waxaana ay qaarkood inoo sheegeen in ay xaq u lahaayeen ka qaybgalka imtixaanka dowladda balse wasaaradda waxbarashada ay ka dhaga fureysatay iyagoo xusay in kharashaadkii lagu gali lahaa imtixaanka ay ka qaadeen maamulada iskuulladii ay dhiganayeen balse maanta ay bannaanka ka joogaan ardayda kale ee la midka ah ee imtixaanka u fariisatay wallaahi dareenkayga haddaba waqti xaadirkan aniga xaaladeyda caadi ma ahan sababtoo aan qof fahmi lahaa ahay qof hadaf lahaa ahay qofkii hooyada maanta qofkii hooyada ku dheefsan lahayd ani waa hooyada ani waxbarashada hooyada ay iga dhiibti lahayd ii deysto marka koowaad marka labaadna waa qofkay ku nasan lahayd ana anigii maanta haddaa ah cadaalad la ii samayn waayo oo anigii haddaa hadda waa hadlo hadalkayga haddaa waxba laga soo qaadi waayo waa la qadarin waayane gaar waayo taas farinta diraa waxay tahay in waxna loo qabtaa rabnaa hadda imtixaanka maalinta koowaad waaye maanta oon dhaafay wixiina dhaaf way mana dhaafeen ba wixii inta ka dambeeya beri iyo wixii kasii dambeeyo sideed maadaa soo socoto insha allah sideedaas maado waxaa rajaynaya in waxna loo qabto oo aan si nadiifa ku qaadano horta inta hadda maanta aan meeshan ku joogno wax yacni wasaaraddu ay qaabishay ama ay la kulanto arrintooda la xaliyay kuma jiraan waxa u baahanahay wasaaradda yacni inay ka dhabayso nala qaabilo nalala kulmo nala wareysto yacni wixii wasiirka cabashadeenna uu ka qaban karo in laga qabto maxay tahay farinta aad u diraysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada shacabka farinta u dirayaa waxay tahay yacni maanta arda soomaaliyeed aan nahay meesha ugu dambeysay waxbarashadan waa mareynaa haddii maanta wax waa yacni waxbarashada meeshaan aan marayno yacni aanaan cadaalad ku helino yacni sidii aa u mudnayn ama nuclear ah sidii yacni maanta aa mudnayn aanaa marin yacni waxbarashada ma sii wadi karno waa ka nidijabaynaa maanta meeshaan aa taaganahay haddaan laka gacan qabanin oo yacni cadaalad aanaa helina waxbarasho ma sii wada karno madaxweyne ra-iisul wasaaraha iyo khaasatan wasiirka waxbarashada haddeertaan anaka imtixaan ma hayno maamulka iskoolka ma hayo waxaan hoos joognaa wasaaradda waxbarashada inay imtixaan laga qaato
أدون كأن وحجروا قفل بوح وصبرتي قف تبتع جن ماله إن الله اتحانك أنا رقاضه وسارت اتحانك رقاضه اتحانك أقله هديان دعنا عن سنة كردم عن كسوع شنو هديان باسنن ات شددين النسيان ما ملك من راعي جوجا لمبر ما قبايا والد أنا جم أنا قبايا دتك إنتو دتك اتحانك جلاي جروب كاسكول جرنا فان فاركا إنتو كلا بحق جروب جون سمستو جروب سمستاسي ها وكلا هلا ولا دتكس أيقو تعالى هدي عد جذبيان أيقو تعالى أنا سنة كان أقصاب برسكول سكول عكسه بدشتي وهي أرك أول أبجد هذا الجري. ما أنت أرضي جاري في الصبح يأخذون يا امتحان في الفريستين هذه اللي كمل بده سكول سنة ضربة ما يسوي. سكول أنا كوا هذا قبل أول لا وفان وفين ويتا وهذا عادم فانت. ما أنا ما أنت ماش أقدم بساج شو جا عسرة امتحان كده قصد بسوا وحول برجيك استقاله عدوا لقطوا صار كرتا لكن ما أنت عاركو أنا ربك إنه لو يستعانة. عبد القادر محمد CBA.